nimca joker farxii kab yar markay heesayso see dhahda okay adi iyo xaajigaad hadda kab yar maxaa leedihiin basbaaska bulle walaaskiibo wallahi billaah waa idin xiraa sirig laid idin dhashoos bismillaahi rrahmaanirrahiim farxii kab yar adiga sababtaa marka koowaad u soo hadashay maxay tahay sababta anigu u soo hadlayna waa inaan ahay afayeenka fanaaniinta soomaaliyeed gudoomiye fan ma tiida dhuusada fankaata ayadoo weynaa galkacay laga keeno ribaadiinimada iska dhaaf qofiye tuulada yare nimba naagba naa ka caayde nimca jokar farxiya kabayr ha cayso aboo meesha la mara lama yaqaane nimca jokare gadaal isku fiiri miya isma ogid miya ayadaa dambe gadaal maa fiirisid Somalia. We love you. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وهذا السلام يا أصحابتك كحر الزوم وفيه مغفشيا أصحابتي طريق اللي جوك تأذى وما هسنتين اللي جوكين وقروح ذو بضل أصحابتي وعصب محادي الله بلي سبسكرايب لايك كومنت شير فيديو وشير كري أصحابتي وعصب هذي وصبير تأذى وما هسنتين تانك يو أصحابتي كلا هاد إداواني سو فيديو هاد ويدي سو كار بلي سي وصبيرا سبسكرايب إيسارا لايك إداها شير إداها أصحابتين اللي بداقة وحوال بيدن كايدن كوي أصحابتي ما شاء الله عليك aadaa salaama aadaa jacala dhamaantiina ba baa salaam manta video geen title kiis waa soo aragteen maanta waxa ka hadli rawaa naciim joker ee farxi kaw yare farxi kaw yare dagaal korto waa joojisay waa tanaasush laakiin naciim joker waxay leedahay ma tanaasulay ee warkeeda ku badan waa aragteen naciim joker waxa soo baalaha kasoo gashay dal mar labaad farxi kaw yare walaashad iyadoo ay tamis waxay leedahay dadka dadaha cayaane naciim joker maxay dadka cayaane astaghfirullah horta inay isku tanaasulaan way fiican dagaalka in la babuunin ma fiicno gabdhaha ayaa la isku dirin gabdhaha walaalo waa laakiin asxaabi horta waxaa idinka iloobay please subscribe saar youtube-kayga cusub please and please wax walba idinku ahay la'aanteen waxbaba ahaadeen please subscribe saar youtube-kayga cusub linkigiisa hoos yaala maxaa waysaan yaa marka waxaan ka hadli rabaa naciimo walaalay tanaasul samay asxaaba idinka like badan saara say naciimo aragto like-ta ku qabto videoga macnaha way arkay qafta marka qafto dadkaaga soomaali dhan qofka duu ka falbarto macnaha waa la iska diina laakiin col dhacna maxamed aa kadambe in laisku tanaasul aada u fiican tahay please and please asxaaba videogan like badan saara asxaabta hore ila joog dad fa fiicana tiwani ogahay waa sheer gareynaysiin commentiin quruxda badan aada way cajabiy waxaa dhahdeen fahiimu hadalay ka baxsato dhexdhexaad iska naqatay dhexdhexaad wax dhaamalaba dhexdhexaad kale ayaa kuma moodno haddii lagu mooday dadkan waxaa meel kasta ay ku gadgadinayaane asxaabay la daawada naciim joker iyo farxii kabyare iyo farxii kabyar walaashad say u hadlayaan subxaanallah ilaa soo hadiyay asxaabay nimca joker farxii kabyare markay heesayso see dhahdaa okay adi iyo xaajigaad hadda kaba yar maxaa leedihiin basbaaska bulle walaaskiibo wallahi billaah waa idin xiraa sirig laid idin dhashoos bismillaahi rrahmaanirrahiim farxiya kaba yar adiga sababtaa marka koowaad u soo hadashay maxay tahay sababta anigu u soo hadlayna waa inaan ahay afayeenka fanaaniinta soomaaliyeed gudoomiye fan ma tiida dhuusada fankaata ayadoo weynaa galkacay laga keeno ribaadiinimada iska dhaaf qofiye tuuladii yareed oo dameeraha ay ku raac jirtaa kasoo oroday maraykan lagu keenay qabyaalada ku waalatay inaad itaqaanaad kaleem garayso all the time naag sharaf la iska dhigin waxaa taa waa la yaqaanay saasaan idin dhahaa saas zubad ma taqaanin naciim joker kaba yar dalmar saaxiibtinimo ugu hiilinoosaa adiga kiin jaamac maxaa ugu hiilina dee qabyaalada ama kiin jaamac ugu hiilinaa waaba kaa muuqataaba i don't care wallaahi billaahi tallaahi ku dhigin dhuloo dhimaatiin Yeah.
بس هلا حقي وصل أنا عال How about there? Where are we going? Where are we going? I don't know. You know, I know. Where are we going? Have you checked there? We're going to go to the Somali. Jamal. Isman. Adiya Mokou Salam and Legendary Awaka. Congratulations. We love you. MashaAllah. Well, English is not good. We love you. MashaAllah. I'm a queen of English. I'm so happy I became Farash. I'm a passport. Oh, you're teasing us. Welcome to the family. We're Haji and rehearse. حسيقه برتينا هم نعيق الله هداكو قسيقه حبت كارين لاسعانو هداكو حدوريه قلبه هري رسيها كداكو بقطو يدى عثمان حتى كارا وقصر سيقه يدى ريبان كوداتك حدود دادكي قالوا وجبه يسان